macabsi iyo maalinimadii ugu dambeysay oo cashar loo dhigay ayaa keentay inay joojiyaan weeraradii isdaba jooga ahaa ciidan beeleedyada dhulbaxantay waayo saciidda rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalkii khasaaraha badan geystay ee qoriligood iyo buuxoodle dhexdooda ka dhacay maalmihii ugu dambeysay ayay halkani nabadgelyo ahayd waxaase ku durdurayay gurmad labada dhinacba leh haddaba maxay tahay sababta iska horimaadyo uga dhici waayay xogadaha ka rogaaya dagaalkan cidda ka dambeysay iyo sababta uu haatan u istaagay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynayna weeraraha kan waayay ayaa si isdaba jooga uga soo noqnoqonayay deegaanka qoriligood iyo u dhexeeya buuxoodle iyadoo la ugaarsanayay dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada oo xataa aan la dhaafaynin dadka xanuunsanaya ee xiskoodu aanu joogin si loo kiciyo dareenka beelaha habar jeclo iyo guud ahaanba somalilan hogaamiyaha laascaanood firdhiya sida uu sheegay codsira oo laga helay ayaa waxa uu ku caddeeyey inay ciidanku bilaan rasaas noqdeen maalintii ugu dambeysay ee dagaalkii qaraalaa uu ku dhex maraayay ciidamada s s b iyo isbahaysiga huweb kuwaasi oo qarka u gaadhay in dhammaanba la qabqabsado waxa ay hayaan baabuurta la qabqabsaday waxa ay u carari waayeen shidaal la'aan ayaa codkiisa ku jirtay ciidankanna ayaana aan saanad ku filan haysanin markii weerarka lagu soo tabaabulsheeyey inkasta oo gurmado kala duwani ay ku soo durdurayaan dhinacooda oo ka imanaya magaalada laascaanood iyo garoowe hase yeeshee waxaa jirta caqabad weyn oo ay weerar u qaadi la'yihiin ilaa iyo haata inkastoo ay u qorshaysnaayeen dagaallo isdaba jooga oo ay deegaamadan galaa bixiyaan toddobaadka doorashooyinka somalilan lagu guda jiro iyo toddobaadka natiijada aan lagu dhawaaqin si khalkhal nabadgelyo iyo hubanti la'aani ay u timaado balse waxa ay maleeshiyaadkani ka tamarin la'yihiin dhinaca saanadda iyo saadka oo haba yaraatee aanay haysanin rasaas ku filan iyo sida oo kale shidaal ay weerar ku qaadaan hase yeeshee ilo wareedyada ogogaal helayso ayaa sheegaya inay sugayaan shidaal iyo rasaasba ka dambaynta dagaalkan ayaa waxa uu dabada la galay meelo kala duwan baaris iyo dabagal ay warbaahinta xogogaal samaysayna waxa ay ku ogaatay in dhaawacyadii dagaalkani uu sababay dhinacooda magaalada muqdisho lagu dabiibayo oo ay halkaas yaalin iyadoo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuudna uu qayb ka yahay qorshaha dagaalkan lagu soo qaaday maadaama oo soomaaliya iyo somalilan ay ku kala tageen siyaasadda iyo diblomaasiyadda sanadkan aynu ku guda jirno xasan sheekh maxamuud waxa uu awoodda saarayaa sidii khalkhal loo gelin lahaa doorashooyinka iyo habsami u socodka dimuqraadiyadda oo ay cabsi weyn ka qabto soomaaliya inay somalilan ku hesho aqoonsi caalamiya iyo sidoo kale sidii loo qabsan lahaa deegaamo cusub oo ka mid ah saddexda gobol ee bariga somalilan dadaalkan oo isdaba jooga ayaa waxa uga wakiilay xasan sheekh maxamuud asad diyaano oo dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska ee soomaaliya kaasi oo qayb libaax ka qaadanayay dagaalkii magaalada laascaano firdhiye ayaa isaguna wax ka og oo ah hogaamiyaha jabhadda magaalada laascaano ilo wareedyada ay xogogaal heshay ayaa sheegaya garaadadu inay ka baraad la'yihiin qaarkood weerarradatan joogtada ah oo hadalkoodu uu yahay mid aan waxba u hoosaynin hase yeeshee isimada dhaqanka ah ee beelaha dhulbaxantay qaarkood ayaa la socda tallaabooyinka qorshaysan ee lagu shirqoolayo nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan inkasta oo ay jirto cudud caabiyaysa lana wareegaysa magaalada buuxoodle haddii ay soo qaadaan tallaabooyin weerar ah hase yeeshee dagaalku muu istaageyne sababta uu isu taagay ayaa ah insaanad iyo rasaas ay sugayaan iyo weliba hub cusub oo dhowaan ay masar ka soo rogtay muqdisho kaasi oo laga fikirayo sidii loo keeni lahaa deegaamada buuxoodle ee haatan la isku horfadhiyo wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.